Sideetihiin dhalinyaro ku soo dhawaada muuqaalkan maanta waxaan idin wadaa seasonkii koowaad qaybtii sii lixaad ee taxana biki balandares waana qaybtii ugu dambeysay seasonka koowaad qaybta lixaad waxay ku bilaabmaysaa markii Arthur uu go'aansaday inuu isdilo intii ceebtiisu ay aad ugu sii faafi lahayd magaaladan. Waxaa silma filana goobta ugu yimid walaalkii ka yar Thomas, kaasoo isla markiiba hore ka arkay calaamadaha xadhkaha ee ka muuqata luqunta walaalkii Arthur, kadibna wuxuu fahmay in walaalkii uu doonayo inuu isdilo. Sidaas darteed, si jawga uu ugu beddelo, wuxuu tusay kaadh ganacsi ay ku qoran tahay Shelby Brothers, taas oo runtii ahayd shirkad Thomas uu doonayo inuu la aasaaso walaalihii Arthur iyo John. Maalintaas Arthur wuxuu aad ugu farxay fikirka walaalkii ka yar Thomas, markaas oo Thomasna uu u sheegay in Colonel Campbell uu ka tagay magaaladan si ay u wada badbaadaan qoyska Beaky Blinders. Maalintaas wixii ka dambeysay waxaa aad u sii siyaaday awooddii kooxda Beaky Blinders, maadaama ay la wareegeen inta badan ganacsiyadii ay ku lahaayeen magaaladan. Kadib filimku wuxuu u wareegay Colonel Campbell oo isagoo niyad jabsan silim filana u yimid xaruntii Thomas uu sida joogtada ah uga iibsan jiray suudka, maadaama ay buuq maskaxdiisa ku furtay Grace, isagoo u haystay in Grace ay ka aqbali doonto haddii lacala uu u soo bandhigta arrimo goor. Waqtigaas Thomas wuxuu u soo kacay dhinaca guriga walaalkii Arthur, markii uu hurdada ka toosiyey wuxuu u sheegay inuu isdiyaariyo hubkiisana uu horay u soo qaato. Isla markiiba Thomas wuxuu u soo kacay dhinaca guriga adeerkii Charlie, kadibna wuxuu jeegareen ku sameeyey baabuurkiisa in maanta uu kaxaysan karayo. In kale, isla subaxdaas John isaguna wuxuu ku mashquulsanaa xaaskiisa cusub, inkastoo uusan waxba ka ogeyn waxa ka dhacaya banaanka amase walaalkii Thomas uu subaxdaas diyaarinayo. Haddana wax yar kadib Thomas wuxuu guriga uga soo galay walaalkii John, kadibna wuxuu u sheegay inuu si degdega uu isku diyaariyo, isagoo sidoo kale uga degaya inuusan marnaba ku soo raagin. Waqtigaas Polly iyaduna waxay ku jirtay waqti cibaado, iyadoo kaliya u ducaynaysay inaysan wax dhibi ku dhicin kooxdeeda Beaky Blinders. Isla markii Thomas wuxuu guriga uga soo galay eedadii Polly, kadibna wuxuu wax ka weydiiyey waxa ku cusub kooxda, iyadoo Pollyna ay la yaabantahay furfurnaanta saaka ka muuqata wejiga Thomas. Waqtigaas Colonel Campbell isaguna markii uu xogaa dhex wareegay xarunta lagu iibiyey suudka, waxaa qol qorsoon uga timid gabadh aad u da'yar, taasoo isla markiiba u sheegtay inay diyaar u tahay inuu dab saaro. Inkastoo Grace-na ay subaxdaas Colonel Campbell kula ballansanayd madxafka, haddana waxaa la yaab ahayd markii Grace ay la kulantay gacanyarihii Colonel Campbell, kaasoo isla markiiba Grace u dhiibay warqad uu u soo dhiibay Colonel Campbell. Markii Grace ay bilowday akhrinta waxa ku qoran warqadda, waxaa la yaab ahayd markii Colonel Campbell uu Grace warqadda ugu sheegay inuu runtii og yahay in Grace ay jacayl u qaaday Thomas, taasna inay dishay kalsoonidii Colonel Campbell uu ku qabay Grace, sidaas darteedna inuu go'aansaday inuu faraha kala baxo kiiskan. Intii Grace ay akhrinaysay waxa ku qoran warqadda, waxaan aragnaa in Colonel Campbell isaguna uu weli ku jiro xisadii dabsaarka. Maalintaas Grace waxay ka shakiday in runtii Colonel Campbell uu arrintan u sameeyey diiditaankii Grace ay ka diiday guurkii uu u soo bandhigtay. Kadib filimku wuxuu u wareegay hal maalin koor, markaas oo ku beegneyd markii Colonel Campbell uu ciidankiisa ku amray inay meel kasta oo magaalada ay ka soo raadiyaan kooxda Beaky Blinders. Isla habeenkaas Colonel Campbell wuxuu yimid baarkii ay ka shaqaynaysay Grace, kadibna waxaa loo sheegay in Grace ay Thomas ka kaxaysay baarka. Runtii habeenkaas Colonel Campbell waxaa galay shaki aad u weyn, kadibna wuxuu go'aansaday inuu keligii uu tago gurigii ay ku noolayd Grace. Habeenkaasna waxay ahayd habeenkii ugu horeysay ee Colonel Campbell uu indhihiisa ku arko Grace oo xisadii dabsaarka kula jirta Thomas. Sheekadaas kadib waxaa dib loogu soo laabtay markii Grace ay dhammaysay akhrinta waxa ku qoran warqadii uu u soo diray Colonel Campbell. Maalintaas Grace waxay markii ugu horeysay xaqiiqsatay in runtii Colonel Campbell uusan maanta kadib ku qabin kalsooni, xitaa haddii Grace ay samayso boqolaal dhacdooyin oo kala duwan si ay mar un dib u soo celiso kalsoonidii uu ku qabay Colonel Campbell. Waqtigaas Thomas wuxuu yimid dukaankii lagu iibinayay suudka, kadibna wuxuu si gaar ah u kula kulmay mulkiilaha goobta, isagoo u sheegay inuu siin doono lacag dheeraad ah haddii kaliya uu u sheegay in halkan uu isku qorinayo Colonel Campbell iyo in kale. Macluumaadkaas kadib, markii Thomas loo tilmaamay qolka uu ku jiro Colonel Campbell, Thomas wuxuu isla markiiba qolka uga soo galay Colonel Campbell, markaas oo Colonel Campbellna uu ka naxay aragtida wejiga Thomas, kadibna wuxuu u sheegay inuusan doonin inuu la dagaalamo maadaama Colonel Campbellna uusan waqti xaadir kan haysan hub uu isku difaaci karo. Markii ugu horreysay Colonel Campbell wuxuu Thomas u sheegay inuu kaliya magaaladan u yimid inuu ka nadiifiyo burcadda, laakiinse in maanta uu xaqiiqsaday in kooxda Beaky Blinders aysan ahayn koox si fudud lagu baabin karo, iyadoo Thomasna uu ku faraxsan yahay inuu
inuu markii ugu horeysay uu arko Colonel Campbell oo afkiisa ku amaanay kooxdiisa BK Ballandaris. Kulankaas kadib, Polly waxay soo boqotay guriga gabadha ay eedada u tahay ee Ada, iyadoo markii ugu horeysay uga sheekeynaysa qiso qarsoon oo aysan jirin cid og ama ka waraysa. Maalintaas waxaan ogaanaa in runtii Polly ay hor u soo dhashay laba caruur ah. Nasiib xumaasa caruurtaasi markii ay soo gaareen da'da 3 jirka iyo 5 jirka, ciidamada booliisku waxay sababo jiray awgeed u soo xireen caruurtaas. Intaas oo dhan waxaaba ka sii darnayd markii dawladdu ay caruurtaas ku wareejisay kiniisad si ay uga helaan daryeel aad u fara badan. Inkastoo ilaa maanta aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen caruurtaasi, haddana Polly waxay weligeed ku soo nooleyd qoomamo iyo in ay ka shalaysay sababtii ay caruurteeda ugu gacan gelisay booliiska. Sheekadaas xanuunka badan kadib, waxaan aragnaa askari booliis oo silma filana u soo galay qolkii qorsoonaa ee lagu soo xiray Freddy. Markii askarigu uu Freddy u sheegay inuu doonayo inuu kaxeeyo, Freddy wuxuu markii ugu horeysay isagoo ilmeynaya askariga ku codsaday inuu u ballan qaado inuusan geyn doonin xabsi lagu magacaabo Bridgestone, kaas oo runtii ah xabsi qofkii la geeyo uusan dib uga soo laaban noloshiisa oo dhan, maadaama dadka badankoodu ay og yihiin in la dili doono qofkii la geeyay xabsigaas. Markii askarigu uu Freddy u ballan qaaday inuusan geyn doonin xabsigaas, waxaan aragnaa Colonel Campbell oo si qarsoodi ah ula kulmay xogayaha dowladda, kadibna uu sheegay inuu gacanta ku soo dhigay hubkii la raadin jiray. Maalintaas Colonel Campbell waxaa wax laga weydiiyey cidda booliiska u fududeysay inay si fudud gacanta uga soo dhigaan hubkaas tirada badan. Inkastoo Colonel Campbell uusan doonayn inuu si rasmi ah u bixiyo aqoonsiga Grace, haddana wuxuu kaliya xogayaha u sheegay in kiiskan ay ka caawisay gabadh lagu magacaabo Grace, taas oo ka mid ah shakhsiyaadka sida qarsoodiga ah uga shaqeysa. Inkastoo xogayuhu uu isla markiiba hore ka fahmay in Colonel Campbell uusan doonayn in dadweynuhu ay ogaadaan Grace, haddana kaliya wuxuu uga mahadnaqay qabashada shaqadiisa wanaagsan. Kulankaas qarsoodiga ah kadib, waxaan aragnaa shir ka socda xarunta ugu sareysa ee kooxda BK Ballandaris. Maalintaas muhiimadda ugu weyn ee kooxdu ay ka shiraysay waxay ahayd in kaliya booska laga saaro Billy, maadaama Toms walaalkii ka yar John uu guursaday gabadh ka soo jeeda qoyska Lee, taasna ay ka dhigaysay in labada qoys ay yeeshaan xiriir aad u wanaagsan, awoodna ay u leeyihiin in Billy ay kala wareegaan tartanka fardaha. Inkastoo maalintaas Toms uu qoyska u sheegay inuu keligii wajihi doono saaxiibkii Billy si uu xoog ugala wareega tartanka fardaha, arrintaasi la yaab kale waxay ahayd markii Ada ay Selma filan u soo dhex gashay qoyskeeda iyadoo weli wajigeeda laga dareemayo carada iyo xanaaqa tirada badan ay u hayso walaalkii Thomas. Maalintaas Thomas wuxuu niyad saafi ku soo dhaweeyay walaashii, markaas oo Arthurna uu kor u qaaday cunugii ay dhashay walaashii Ada, iyadoo dhammaan kooxduna ay aad ugu faraxsan tahay dhalashada cunuga yar. Shirkaas kadib, waxaan aragnaa iyadoo baabuur booliis lagu sii wado Freddy. Inkastoo aan weli Freddy loo sheegin goobta loo sii wado, haddana waxaa la yaab ahayd markii Dani uu dhexda u galay baabuurkii lagu soo qaaday Freddy, markaas oo Danina uu kor u riday xabada aan xad lahayn, taas oo askarigana ku qasabtay inuu marka hore isdhiibo, kadibna uu furo qaybta dambe ee baabuurka si bannaanka loogu soo saaro Freddy. Haddana markii Freddy uu Dani wax ka weydiiyey cidda soo dirtay, Dani kaliya wuxuu u sheegay in qorshahan uu ka dambeeyo Thomas. Farxad darteed, Freddy wuxuu isla markiiba hore uga soo degay baabuurka. Isla maalintaas Thomas iyo kooxdiisa BK Ballandaris waxay dhammaantood u soo diyaar garoobeen inay sii laba jibaaraan ganacsiyadii ay ku lahaayeen magaalada. Inkastoo kooxdu ay goor dambe timid baarkii ay ka shaqeynaysay Grace, haddana markii Thomas uu isku dayay inuu wax yar la hadlo Grace, runtii waxaa la yaab ahayd markii Grace iyaduna ay u soo muuqatay sidii mid walaacsan oo kale, markaas oo Grace-na ay Thomas u xaqiijisay in runtii ay qorsheynaysay inay ka tagto magaaladan iyadoo ku marmarsiinaysa rabshadaha ka jira magaaladan. Inkastoo Thomasna uusan doonin in Grace ay ka fogaato agtiisa, haddana wuxuu markii ugu horeysay noloshiisa u sheegay inuu runtii qorsheynayay inuu si rasmi ah u aas-aaso shirkad si uu uga fogaado rabshadahan uu maalin walba dhexda uga jiro. Arrinta salaayaabka lehi waxay ahayd markii Thomas uu Grace u sheegay inuu doonayo inuu guursado, markaas oo Grace-na ay ka shalaysay jacaylka Thomas uu sida dhabta ugu qaaday, iyadoo dareemisay in weli ay ku sii socoto jid qaldan. Waxay kaliya aamusnaanka ka soo agdhaqaajisay Thomas, iyadoo Thomasna uu aad ula yaaban yahay waxa ku dhacay Grace. Isla maalintaas markii Thomas uu ku soo laabtay guriga, wuxuu buuq ka dhex bilaabay isagii iyo eedadii Polly, maadaama Thomas maskaxdiisa ay buuq iyo tushuush ay ku soo furtay Grace, kaliyana uu u malaynayay in walaashii Ada ay tahay basaas ku dhex jira qoyska. Inkastoo Polly ay ka soo horjeesatay fikirka khaldan ee Thomas, haddana waxay si xanaaq leh u weydiisay aqoonsiga dhabta ee Grace, iyadoo uga shakisan in basaaska qoyska ku dhex jira uu yahay Grace. Xanaaq darteed, maalintaas Polly waxay baarka oo cidla ah ugu timid Grace, markaas oo Grace-na ay ka shakiday in wax lagu ogaaday sirteeda oo dhan. Isla markii Polly ay tinteeda ka soo saartay been yar, Grace-na waxay boorsadeeda kala soo baxday baastoolad, iyadoo kaliya ka baqaysa in si gaadmo ah lagu dilo. Markii ugu horeysay, Grace waxay Polly u sheegay
sheegtay in is runtii kala balabeyn doonin in madaxa ka toogato waana hadii kaliya ay ka dareento dhaqdhaqaaq yar oo gaadma ah inkastoo booli iyaduna ay u muuqatay sidii mid aan wax baqdin ah ka qabin baastoolada ku soo aadan hadana waxay kaliya garis u sheegtay in doonaysay in wada hadlaan markaas oo garisna ay xaqiiqsatay in runtii booli ay u socotay in la hadasho oo kaliya laakiinse aysan u socon dagaal wax yar kadib markii ay wada fadhiisteen miiska wada hadalka garis waxay markii ugu horeysay cabitaan u shubtay booli inkastoo boolina ay salaama filana garis u weydiisay in si dhab ah ay u jeceshahay wiilkeeda Thomas iyo in kale hadana garis waxay markii ugu horeysay si cad uga sheegtay in ay jeceshahay Thomas markaas oo boolina ay bilowday in markii ugu horeysay ay ka sheekayso sidii Thomas uu ahaa kor intii garis aysan ku soo biirin noloshiisa iyadoo sidoo kale u sheegaysay in Thomas uu ahaan jiray wiil faraxsan laakiin in wax walba ay isbedeleen markii garis ay ku soo biirtay noloshiisa taas oo ka dhigtay in Thomas uu maalin oo dhan uu ka fikiro garis xitaa in isbedel xoogan uu ku yimaado maskaxdiisa xanaaq darteed markii ugu horeysay booli waxay garis ka codsatay inay ka tagto magaaladan iyadoo u sheegaysa haddii aysan nolosha kula midoobayn wiilkeeda Thomas inay kaliya tan u sameysay si ay dib ugu soo laabato farxaddii hore ee wiilkeeda Thomas kulankaas kadib waxaan aragnaa kooxda BK Blenders oo ka tashanaysa sidii ay dagaal toos ugu qaadi lahaayeen kooxda Billy isla waqtigaas Cornel Campbell wuxuu ku sugnaa xafiiskiisa kadibna waxa uu yimid gacan yariisa khaaska kaas oo u sheegay in dagaal ay isku diyaarinayaan kooxda BK Blenders inkastoo Cornel Campbellna uusan kala jeclayn labada kooxood haddana kaliya wuxuu amar ku bixiyey in ciidankiisu ay ka fogaadaan goobta lagu dagaalamayo taasna waxay runtii aad uga xanaajisay gacan yaraha Cornel Campbell oo kaliya u malaynayay in Cornel Campbell uu laaluush ku soo qaatay arintan markii ugu horeysay waxaan aragnaa in kooxda uu hogaamiyo Billy ay laba jibaar ka badan yihiin kooxda uu hogaamiyo Thomas isla markii qof walba uu hubkiisa ku fiiqay kooxda kale waxaa la yaab ahayd markii Ada ay Salma Filana u soo dhex gashay dagaalka iyadoo labada kooxoodba ka codsanaysay in si degdeg ah ay u joojiyaan dagaalka inkastoo Ada ay hore ka gashay khudbad aad u dheer haddana Billy wuxuu iska dhigay sidii qof ku raacay fikirkeeda oo kale kadibna wuxuu isla markiiba hore ka toogtay Thomas markaas oo Danina uu isku dayay inuu difaaco saaxiibkii nasiib xumo Dani wuxuu ku dhintay xabadii labaad ee lagu soo riday Thomas markaas oo Thomson uu xanaaq dartiis madaxa uga toogtay Billy taas oo aakhirkiina labada kooxood ku qasabtay inay joojiyaan dagaalka kana dhigtay inay kaliya kala qaataan labada qof ee ka kala dhimatay isla waqtigaas Grace iyaduna waxay xafiiskiisa uga timid Cornel Campbell kadibna waxay wax ka weydiisay sida booli ay ku soo ogaatay aqoonsigeeda oo dhan iyadoo kaliya ka shakisan in Cornel Campbell uu bixiyey sirteeda waana markii ay ka diiday inay ka aqbasho markii Cornel Campbell uu isku dhex qasay hadalka Grayson waxay xanaaq dartiis uga soo baxday xafiiska iyadoo dareemisay in markan ay dhexda u gashay khatar inkastoo waqtigaas Thomas laga saaray xabadii kaga dhacday laabta haddana isla markiiba Thomas wuxuu kooxdiisa u sheegay inuu hubiyaan inuu si rasmi ah u dhintay Danny markaas oo dhammaan kooxduna ay dul timid miidka saaxiibkood Danny iyagoo ka murugaysan geerida naxdinta leh ee ku timid inkastoo isla habeenkaas Cornel Campbell lagu soo wargeliyay dhimashada Danny iyo Billy haddana habeenkaas Thomas wuxuu gurigeeda ugu yimid Grace kadibna wuxuu u sheegay inuu hore u yaqaanay aqoonsigeeda dhabta iyadoo Grace ay kaliya Thomas u sheegayso in runtii xiriirkooda uu ku soo dhamaan doono halkan isla habeenkaas Grace waxay Thomas siisay ciwaanka guri ku yaala magaalada London iyadoo u sheegaysay inay halkaas joogi doonto muddo 7 maalmood ah kulankaas kadib Thomas wuxuu dib ugu soo laabtay baarkiisii ay ka shaqeyn jirtay Grace kadibna wuxuu ku hore ooyay eedadii Polly isagoo u sheegay in markii ugu horeysay uu jeclaaday cadowgiisa habeenkaas oo dhan Thomas ma uusan seexan kaliyana waxa maskaxdiisa haysatay xasuusta ay kaga tagtay Grace inkastoo habeenkaas Graceina ay sii raacisay tareenka haddana waxaa la yaab ahayd markii Salma Filana uu gadaasheeda uga soo baxay Cornel Campbell kaas oo isla markiiba xabad ku soo riday Grace waxaana halkaas ku soo dhamaaday siisankii koowaad waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan kugu soo gudbiyay haddii aad soo gaadhay halkan waxaan kaaga mahadcelinayaa dhageysigaaga iyo daawashadaada wacan haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto waxaan ku leeyahay ku soo dhawow hanay loobin inaad like noo tiraada muuqaalkan si dad wanaagsan oo adigoo kale uu gaadho.